وبركاته. دوران كي شو ما كمال ما نحمر كسعودي أي أبدنا هودي سومالان ولا حري دت كان أطرنا لو ما نود بان فرنا ما يوان يسكسي دينا ولقيت بو يسكس عن إسا دوران كاسو كسو بحياة مال ليه هذا وزارة الجديد كان يو دولست هوده أو مدح كي هاي ما وزير كي هاي نين ليه هذا أمر oo ku dhici waayay intuu u holaday inuu iska sharxo magaalada Kismaayo hadana ku dhici waayay inuu Axmed Madobaalka ugu tago ayaa isoo xamar jooga oo aan gaari ka daadin karin oo aan dukaanka intuu lugayo wax ka soo iibsan karin ku hanjabaya hawada Hargeysa iyo hawada Soomaaliland ayaan xireynaa ma xilnay nin loo jiray ducaale qaris oo ahdigii sayidka noolaa سيد محمد عبد الله حسن الحريسي شن إلهي كورا بيه أيا كهمي إنه سيد كتلو مركز هبين وساحدي أيو هاتا كوارا وحو يلي هاتا دان قول ريري كرري دا حمر رقود كودا وحي سيقي قلي سبا هدي قدن كي إيل قالي وذات كي سيدا وغا قبضي وغا قول مران تيه أرورتي مرق توسيب واركة دين واغو دودي سكبر يو سيد كي نوديه سيد محمد عبد الله حسن ما سوى كذا جوابي أيها وحكيري نكاي يري وحبان جانا أنا أقول يعني شو يري بدي قرعة بان جد بوي ده شيء قلت كله عذاب يوم حقوه بان شاقة عمر كورت كاستو خليني جاي قريان دودان أيها ميرس ولا هاي كوك جوابي نيجي شو هدي سومال قلبات مرو سوال بوح تلمان يا وحشاك تاد والبوح اللي جاي أيها وحكيري بل سكرنا عن الدين كسوره ساو قرطان عبد القيس بابح يقول شاكي شاكي راهيد نين قرباه تشوغا وعروبتي سالة داودة همين كي تي بيغا او كيلاليا مقالد فوشحن لي نكاسي مر علي انا مركز نين كاي انتا فيلم كمثيلية سوسور دوادان اي اي وحكو هميانا موخو لدان اي يرر markuu israado muqaalkii uu dhaafay ayuu sii daaya maalintii dambe iyagoo tareenka dhulka hoos mara la socda ayaa laba saac isugu loohnaa ay ku dhawaadeen in mariha isu dhaafaan ku yar u dhalay la socday ayaa ku dhaafay bakhti laakiin tii meel wax laga bakhtiyo dema ahayn oo shaashadii waxba lama daawanay remote ma jirin odayna waxba gacanta uguma jirin horta Omar meeqaankaas uu taagay dashii Hargeysa Omar waxa ku soo faraysa ma ha dhalinyarada iyo dadkii muddo kalka iyo dhowr iyo toban jirkee waa dhashii waxay ku leeyihiin gacan maran bakhti bal xir hawada Hargeysa dadka ku hamiyay hawada Hargeysa in la xiraa wax allayaala waxay dadkii ay mas'uul ka ahaayeen u hayaa ma jirto ninkaar hawaan xiraya aqalkiisu waa quraarad xabadi makartaya gaadhigu waa quraarad habadi makartaya noloshaasi ku nool yahay ku socda aga haba dhulka kuma hayaan markaasi koloniyaan hawadi ayaan xireynaa anagu dad hawo laga xiro ma nihin in hawadeedu noo furnaato oo ay gacantayda ku jirto oo aan u madax banaanano oo cidii aan doono aan u soo deyno cidii aan doonana aan ku celino dhig iyo dheecaan baa loo soo huray anagu dadka dhagxaan uma karino mudnaanta koowaad ee Soomaaliya mudnaanta koowaad waa ammaan ta labaad waa ammaan ta saddexaad waa ammaan ta afraad waa ammaan ilaa tira aan dhammaanayn waa ammaan ammaan markuu yimaado ayun baa nolol laga hadli karaa shacabiga Soomaaliyeed waxa la yaala waxna dhex yaala ma jiraan lixdankii ayaanu israacnay shan Soomaaliyeed baan baadi doonanay walaalaha iyo wax kale kuma lihin waar waxna taban mayno waxna ka caban mayno waxna dooni mayno waanu isu garan weyna waxaas sidee horeyno ahayn waanu isu garan weynay annaguna waanu eednay idinkuna waa eedeen dabaqad kale oo dusha inaga saaran ayuunbaa mar walba ka faa'iidaystaa sidaana dheecaankeena iyo dhiiggeenaba ku nuugtay waanu isu garan weynay wax layaala waxaanu idiin qabnaa ma jirtee waanu idiin soo ducaynaynaa ilaahay ha idin badbaadiyo meel roonaha idin geeyo gabaarriida sida gafanaha idinku dhagana ilaahay idinka furfuro ee aan ahayn qurbajoogta ee tiraahdeen waa qurbajoog qurbajoog ma aha qurbajoogtu waa dad wanaagsan waa dad dalka waxtaray oo dalka waxtaray oo horumarkiisa qayb ku leh
oo warshadayntiisa qayb ku leh oo ganacsigiisa qayb ku leh oo aan hungureynin dhiigga iyo dhacaanka waratada waxa idin haystaa ee dusha idinka saaran ee oomaarkaasi ka mid yahay ee dibadaha ka yimaada u joog ku joog joog baa la yidhaah waa xilu joog sida gorgorada ayay saaran yihiin geedaha marka hore oo xil bay sugayaan markay qabtaanna waa xil ku joog oo xilkaasi may waddanka ku joogaan haddii ka daadegaan ka dhammaatana waxoogaag yaraa way sii qaataanoo waa dhoofu joog saasay u joog ku joog joog yihiin qudhidayada iyaroo nagubta wayna hoos taallaa laakiin tii heerkiinna maanaan gaadhin kuwaana waan idinka soo ducaynaynaa waxba yaan dhagxaan laydin karin waxba yaan markaad tidhaahdeen cuntaanu doonaynaa laydinku odhanin weli dayntii laynagama cafiyin waxba markaad tidhaahdeen waxaanu cabnaanu doonaynaa yaan laydinku odhanin dayntii laynagama cafiyin markaad tidhaahdeen caabuq waana soo galay waxba yaan laydinku odhanin dayntii laynagama cafiyin dayn cafin cuni maysaane waxaa u baahantihiin ina aayihiina ka tashtaanoo iska kor qaadaan dhillowyahanka iyo deriska noosha korkiina ka baxday ereyga ugu dambeeya waxaan ka odhanayaa koronaha ilaahay hanaga badbaadiyo dadka adduunka aadamaha oo dhan ha ka badbaadiyo dadka muslimiinta ah si gaar ah uga badbaadiyo dadka soomaaliyeed ha ka badbaadiyo haddaynu soomaali lahaanahayna ilaahay hanaga badbaadiyo dowladda dadaal faran dadaalka dowladdu gasha mid inagu filan ma aha dadaalka inagu aynu dadweyne ahaan ku jirnaana mid inagu filan ma aha labadeennaba waxaa laynooga baahan yahay dadaal intaa ka badan digtoonaan intaa ka badan feejignaan intaa ka badan waxba yaynaan isku maaweelin halkan kama dhacayo dadka noocaasi kuma dhacayo ciidda caynkaasi kuma dhacayo yaynaan taa isku maaweelin dadaal intan ka badan waa arkaysaan shiine iyo talyaani iyo sbain iyo maraykan iyo siday ula rafanayaan awoodaha lacageed iyo dawo iyo sariiro la seexdo ma hayno laakiin tii mid aanay hayn baynu hayn karnaayo niyad bira oo ataynu halkan kusoo gaadhnay ayaynu leenahay tii baynu u baahannay inu soo noolayno iyo midnimadeennii iyo wadajirkeennii saasu maynu kaga adkaan karnaa dadka waxaan faraynaa inay digtoonaadaan fariimaha la farana sida ay yihiin ay ugu camar falaan aanay iska difaacaan oo ay iska ilaaliyaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu